بسم الله الرحمن الرحيم وعانا ونكسن داود يال هالكا نغدا ونسان وجنال كينو كلنا يوتيوب كيتوب توراركا وحاد كسر واتان وربحين قاره وان ديرادا كساري دونو مدحوينا دالك يوكرين او تلمامين دقالك كالرد حيا روشكا او امينكا سر رسميا او باللاوضي دولانك او وجي كالي شي حسوق باان او لوغي استيداد برمجيدا iyo xogayaa qaramada midoobay Antonio Guterres oo shaati u tooshay sidii uu u dhaxgeli lahaa dhinacyada dagaalamaya waxa uu ku wajahan yahay caasimada Ruushka iyo Ukraine Moscow iyo Kiev socdaalkiisa ayaa Daawud iyo Albaramshuradkeena ma warbixinteena ku eegi doona meedadka 20 qof oo rayid ah oo daadsan wadooyinka waaweyn ee ku yaala Mariupol tiradada oo ku go'doonsan magaalada dekedda ee Mariupol sidoo kale Daawud iyal waynu soo qaadan doonaa xogo iyo macluumaadkii ugu dambeeyay ee laga helayo dagaalka ka dhaxeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kale Ruushka ayaan halkan idinku soo baahin doonaa Daawud iyal ciidamada Ruushka duqeymaan kala joogsiga lahayn oo ay ka fulinayaan magaalooyinka ku yaala Ukraine ayaa Daawud iyal halkan ku soo qaadan doonaa soo dhawaada Daawud iyal saaxiibayaal halkan waa tubta wararkeena ku leenaa YouTube-ka muqaalkan like saar siina share garee Daawud inagu soo biir subscribe ina oo saar channel-ka furagan balaalka si durbadiiba ay ku soo gaaraan muqaalada inoo halkan ku soo baayno waa kuma asantahay Daawud daawashada muqaalkan aad daawaneyso qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo commentigana aragtidaada saliimka inoo gureeb markana aan ku bilaabo muqaalo soo baxay ayaa muujinaya meedadka in ka badan 20 qof oo rayid ah oo daadsan wadada weyn ee ku taala Mariupol oo ka mid ah magaalooyinka hoos yimaada dalka Ukraine 19 kun oo qof ayaa wali ku go'doonsan magaalada dekedda ee Koonfurta taasoo ay todobaadii ka socdeen dagaalo xoogan oo u dhaxaya ciidamada Ruushka iyo sidoo kale kuwa Ukraine muqaalkan oo lagu baahiyo baraha bulshada ayaa imaanaya iyadoo qaramada midoobay ay xaqiijisay in ay baarayso boqolaal eedeema ah oo lagu dilay dad rayid ah tan iyo markii uu bilowday duulaanka ku dhawaad 2 bilood ka hor tirada rasmiga ah ee dhimashada ayaa 23 qof xogayaa guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa lagu wadaa haatan in uu la kulmo labada hoggaamiye ee Ruushka iyo sidoo kale Ukraine todobaadka soo socda maalinta salaasada ayaa la filayaa in Antonio Guterres uu magaalada Moscow ee caasimada dalka Ruushka kula kulmo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Sergei Lavrov diblomaasiyadiisa duulimaadka ayaa markaas geyn doonta caasimada dalka Ukraine ee Kiev Khamiista si uu ula kulmo madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelensky iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Dmytro Kuleba. Madaxa qaramada midoobay ayaa dhowaan lagu cadaadiyay in uu kaalin firfircoon ka qaato dhexdhexaadinta colaadda labada wadan. Waraaqo uu u diray labada hoggaamiye isagoo adeegsanaya howlgalkooda qaramada midoobay wuxuu ku baaqay in laga wada hadlo tallaabooyin degdeg ah oo lagu nabadeenayo Ukraine iyo mustaqbalka dhinacyada badan leh. Ruushka iyo Ukraine ayaa xubnaha aasaasay qaramada midoobay. Waqti xaadirkan, duqeymaha Ruushka iyo Ukraine ayaa niyad jab weyn abuuraya. La wareegitaanka magaalada Mariupol ee ciidamada Ruushka ayaa ah arrin sidoo kale aysan maadin madaxda iyo shacabka reer Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelensky waxa uu jawaab cara ka muuqata ka bixiyey hadal ka soo yeeray taliyaha Ruushka kaas oo sheegay in Moscow ay doonayso in ay la wareegto Koonfurta Ukraine maadaama ay fursad siinayso gobolka gooni u goosadka ee Transnistria ee deriska la ah Moldova. Zelensky waxa uu sheegay in hadalkaasi uu muujinayo in Ruushka uu doonayo in uu ku duulo dalal kale isla markaana weerarka Ukraine uu noqon doono mid bilow ah. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Moldova waxay muujisay walaac qoto dheer oo ku saabsan hadalka taliyaha Ruushka waxayna u yeertay safiirka Ruushka. Waxay intaa ku dartay wasaaraddu in Moldova ay tahay dowladda dhexdhexaad ah, waa in la ixtiraamo dhammaan jilayaasha caalamiga oo uu ku jiro federaalka Ruushka, ayayna tiri.
duqeymah aan kala joogsiga lahayn ee ciidamada Ruushka ayaa wali ka sii soconaya magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dalka Ukraine. Sidoo kale ba qabsashada goobo muhiim ah ayaa weelinaya duqeymah. Saraakiil Ruushiyaana ayaa sheegay in hadafkoodu yahay qabsashada koonfurta Ukraine iyo furidda marinno muhiim ah oo dagaalada ku xirmay. Balse inta aanan u sii daadagin wararka kale ee Ruushka iyo Ukraine, aan eegno halka ay ku dambeeyeen ciidamada manaxayaasha ee loo yaqaan guutada Soomaalida Somali Battalion, oo ah garab military oo ka tirsan jabhad ka dagaalanta gobolka Donetsk ee bariga Ukraine. Guutada Soomaalida ee Ruushku taageero waa cutub military kana tirsan isbahaysiga magaciisa loo soo gaabiyo DBR ee ka jira gobolka Donetsk. Wararkii ugu dambeeyay laga helayo bariga Ukraine ayaa sheegaya in guutada Soomaalida la arkayay iyadoo dhowaan calamo iyo waaxyo ay ku soo dhoweynayaan dadweynaha gobolka Donetsk iyagoo markaa ka yimid dhanka magaalada go'doonsan ee Mariupol. Waxaa la rumaysan yahay in ay qayb ka ahaayeen ciidamada Ruushka ee dhowaanahan hareeyay Mariupol. Muuqaal baraha bulshada lagu baahiyay ayaa la arkayay ciidamadan guutada Soomaalida Somali Battalion oo wata tiro gawaarida dagaalka, kuwa oo dadka dhinacyada wadooyinka safna gacmaha u haatinayay oo salaamayay. Wasiirka difaaca Ruushka Sergio ayaa ku dhawaaqay in Mariupol ay gacanta ku hayaan ciidamada qalabka sida ee Ruushka. Dhanka kale, qiimeyn dhanka sirdoon oo cusub ayaa lagu xaqiijiyay in militariga Ruushka ay weerar ku qaadeen dhowr jiho oo cusub oo ka tirsan Ukraine. Shirkad dayax gacmeed oo laga leeyahay dalka Mareykanka ayaa sheegtay in militariga Ruushka ay geeyeen unugyo cusub meel u dhow caasimadda Kiev. Sawiradii ugu dambeeyay ayaa muujinayay ciidamada Ruushka oo madaafiic ku garaacaya xaafado ku yaala duleedka caasimadda. Haddaba maxay yihiin ciidamadan guutada Soomaalida ee ka dagaalamaya bariga Ukraine? Waxaa guutadan lagu magacaaba Somali Battalion, waa garab military oo ka tirsan jabhada ka dagaalanta gobolka Donetsk ee bariga Ukraine. Jabhadan waxay ka qayb qaadanaysaa dagaalka haatan ka socda Donbass ee Ukraine. Waxay dagaal kula jiraan ciidamada Ukraine, dhammaantood waa muwaadiniin u dhashay Ukraine oo ma jira qof Soomaali ah oo ka tirsan, balse magacaas uun ayay la bixin. Waxaa horaan guutadan la oran jiray First Separate Tank Battalion Soomaaliya, waxaa hogaamin jiray taliye la oran jiray Mikhail. Waxay isugu yeeraan kooxda manaxayaasha, waxaana hogaamiyahoodii Mikhail uu ku dhintay qarax sanadkii 2017 xilli uu ku sugnaa gobolka Donetsk ee Ukraine. Waxaa la sheegay in guutadan ay tahay mid aad u hubaysan, xitaa waxay haystaan gawaarida gaashaaman ee dagaalka, madaafiicda iyo gawaarida xamuulka ee dagaalka. Dowladda Ukraine ayaa guutadan ku tilmaanta koox argagixiso ah oo ay baacsanayaan ciidamada dowladda si la mid ah kooxaha kale ee ku kacsan xukuumadda ee gooni ugoosadka. Guutadan wuxuu fadhigoodu yahay gobolka Donetsk iyo sidoo kaleba Makiivka. Warbixinteenan aan daawadayaal diiradda ku saareynay xogihii iyo macluumaadkii ugu dambeeyay ka imaanayay Ukraine, halkaas ayaan ku soo afmeeraynaa. Muuqaalkan like saar, siina share, garay daawadee nagu soo biir, subscribe ino saar jarnalka Furagan Balaalka si durbadiibay ku soo gaaraan muuqaaladaynu halkan ku soo baahino. Waa ku maasantahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, haddii ay nala joogtay daawade qaybta hoose ee faallada lagu gudbiyo ee commentigan aragtidaada saliimka ay noogu leh. Tan iyo barnaamijkan ama warbixintan teeda kale, intaynu dib isugu kulmi doono nabadgelyo.